ilaahayo dembiga dadka iga cafitay gabadhii iyo ninkeeda waa isku soo diray walwal xalo waa seexan waay allah xalo dembi idaaba iga soo dhacdaw reerkii aan isku diray alla aan wacti ima kala kiciseedaa u sheeg reerkii aan isku soo diray ilaahayow na cafiyeeyey waxaa dembi soo galay ilaahay unbaa oka na hadda ayadii wa cawaay telefoonkeedi aaway meelahanu iigu jiray ilaahayoo dembi iga cafi ayadii aan waco dhacaya ilaahay iga qabta halo ha bay inan kala kicisa ii waraseeta hala baye sbiikarka bal aan kaa bixiye qolkaana kuu ku jiraanee maqlaanka baqaa abaay na walaale reerkii soo ma ogid inaan tii in ma adeeraha ayn reerkeeda inaan ninkeeda iyada isku soo dirayo kusoo kala faatixay soo ma ogid reer naa ma kulagu sheegin ma maqlin na walaale xalayna ma seexanin walwal xala dhow waa walwalsanaa reerkii inta isku diray oo waxaan ku yidhi maxaa la dhahaa tan aan ninkaadaa meel kusoo arkay waxaan ku goray hadda ilaah unbaa og reerkii waxaan ku yidhi waaba lagu kala kacay reerkii isaga ahaa oo waay rumaysata waa yeeshay maalinta way yeeshay oo waa imaqashay yaa waxaan ku yidhi ceyri hadda inay ceyrisi in kale ma og laakiin xale mama seexan walaale walwal nono gabadh waa gabadh iska miskiina umalaya abaaye ma ahan inaan ninkeeda ku diro waxaa reero isku diraya reerkan wax iga walwal badan maba arkinbo waaba walwalay gabadhaan gurigeedi afaareeda markaan galay abaaye gabadh ehelna waa nahay moogtahay haa haa hadda gabadh ehelna waa nahayo waxaan sheegaba ma garanayo xala ma seexan nawaa reeri hore markaa isku dir jiray waxbaba maba dareemi jirin yaa haa ilmo adeernimada weeye haa walaal alla walaalay ma walaahi billaahi ma garanahay aad baan uwalwalsanahay haa alla abaaye bal odagayga isoo wacay bal waa kugu soo celinaya bal ukaad odagayga isoo waco kusoo wacayaas haye haye ilaahay ha saqre amuurahe haa halow xaaji haa maxaad tiri maxaa reeraha iskugu dirtaaya oo reeraha isku diraaniga yaa maanaa reera isku diray warma aniga ayaan luula reera isku diray yaa kuyi reera isku dirtay yaa maana rabistaana u wareegtaa ilmahaadii gurigaada ka maqan tahaya waxaan ilmeygii gurigeygii kama maqni iyo reerkayga bal harta isdeji maxaa la kacsanta caawa yaa wax kuu soo sheegay reera halkaana dumisea allah walaaloo meel kaloo ka kacsantay walaaloo isdeji anigu reero ma duminine reeraha u tegayoo dumiyey anigu reero ma dumin reerana uma tegine afar laatakas anmahaad ka wareegtaa yaa ma aniga maanaa ilmehay ka wareego hadda wa wax kalaa damacsantaha xaaji anu ilmehay kama wareego wax kalaa damacsan wax kalaa ujeedaa waa ku furayaa warba alla waa igu gooyey muciyaaraa mise karam waa waxaan alla telefoonkiina wuu igu gooyey bismi illaahi raxmaan raxiim alla alla ma qabana hataa wuu xirtay ka waran telefoonkiisa ninkaan waxaan waalay ma karunaa mise waa been bismi illaahi raxmaan raxiime alla na bal ukeeda adiga adeerkii aan wacay allalalala inkaabta alla ana igaartaye yaa odaygiina aawo lambarkiisa odayga xunka ahaa isagana allah intaan wareegaa guryo dadeed ku maqnaa keygiyaaba lasoo galaba yaa waxaan xitaa qoraay wax kale ma kala garanaa la ilaahayo wuuba iga xirtay ka waran halow haa adeer see tahay ma fiicanta adeer waa fiicane ma fiicanta adeer adeer nabad ma jirtee adeer haddeertaa ninki wuxuu ileeyay adeerow ninkii xaajig wuxuu ileeyay waa ku furay ma aqaan wax lagu furo adeerow ka gaarbal ninkii adeerow yaa maxaa lagugu furayaa
قلب صد وحا قلب صد حتى ما أقان أذيرو يا والله أذيرو ما أقان وح أنك أغهي أذيرو ما لها أذير موحا وحا أذيك ديبا أذيك كن ملو غفرنا أذير أولا حالي رك أيغن وإسكويلي أذير محيط تساو هاد ليس أقبت دان أذيرك أتاهي وايه أولا حالي أول برك وإسكويلي السلام عليكم أذيغان الله الله رفيان نمد مسانا رفيان نمد وحيم وايلي الله قبل ولا شيء محقيقي يقول لي أن دمي طلو يقصو كراما طلو ما إنك ما كعستي تلايفك إيقبون ويساء يا طلو ما عيابي يقصو كراما سعى ورم الجر السلام عليكم عليكم السلام ما إنك نعم سلام عمر ابنه نداف انا سلامي براي سلام براي بس قد سلام اعوذ بالله من الشر انا ما انت ولول سنه نا ما الهي كبخي هي فدي نقيمي على قري على قري لا فريسته ما هي ما الهي كبخي ما حاله ما حاله سلام بس قدرتا انا ما انيق لقتك عليك يا لولا ما الهي كبخي ولا لا وحي جاي ما خيا كوسا شيء يا كوسا شيء وحي جاي هذا هو كادر يا إن أنا قلي فرم وقت ما لو فرم آه أضيعي هذا هني يبيعوا حتى ما أخن يجينا حسنة ما وح إيش يا كارش وح إيش أنا أعطيك سعر ولا تلاقي كبا وعررت على سعر أنت أم بس الورد بس أقوله وريني سعر نا ولا على إني كلك أنت كل لا سكوس الدير أنت كل لا بدنا وح يجوا والورد بدنا ما بيكس وعم ساكين وعم ساكين يا أمري يا سنة محاك تودي كل نقطة مرضى بهدا كل نقطة أنا بيو أنا بيكو تعشى إيه ما تعشى